السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولالي وان سلامي مركلي موقال كلاس محنا موناك سن سودو واد أصحابي صاحب وحنا وضا دولاين من لبا قصو لبا دان قصو إن متكمدو حواي إن ساحر أما سحر فخش المي قفكي واح سحر أي يقفكي سحر كدر بدل لبا دبا مصيبة كدع داي كيلا سحر أي يكو قوليستي يوحي وقو قوليستي قصة دا كالي ويقول لنا يرى إلا دولمي ملكاس مركي لدولمي يعني ويحق وقو ليس دولمي أيا موضة إن شاء الله سوى لواد مركا قصة صحيحة نكور مرينا وحاجة لنا ساحرة ودول كانوا سمع الملكة مدى تشوبة وطنق الصحرة وحقوت المال مال مال كم بدا ناك ولي بيقوتك وشيكت إنه هي ستو لقالي أما هنتي إنه هي ستو أين ربطو إن لو السحرو لن تدك دقالة هستان قفك ساحر كمرو المفوتبو أهمية قوني وسياهو يبا قف دقالة هستو وحالو حيربان إكي إلايان أسوغنو حولي وحالو حارتان قوقبنا أيضا وحالو حيل ربيان لك إلايا نين يرتمرك إنه سحرتو نينك إيه ربط إنه سحرتو وانين إيه دقابي تشري أوفري marka waxay rabtaa in ninkaas dhamaan xoolihiisa la burburiyo oo qasaar ku dhacdo gobolada ku dhacdo waxa ay ka maagantaan wax kala ma ahan waxay rabtaa markuu ewer noqdo safar soo istaago maadaama ay wax uga haysto inuu ku soo noqdo intaas ka rabtaa wax kala ma rabto ninka wuxuu yiri intaas iyo intaas uu lacag bixi aniga isbuuc ma aragtay igu hadlay ninkaanina wuxuu ahaa nin quraanka akhrista ومر والبا بفتونان كتشرا إلهي سبحانه وتعالى وحفان سيئو أها ورانكو أقر سنة السبب كيدا أيا ريويون بنا لتصيبا تشري وكسي دي ريكي لنو قرانك سي أقريو ولي وصورة قرانك مدعا ما شاء الله اسبوع مركو دماضي ناك تمركا ننك ميلو ويتشوكتا داق لقايا قيسا أيا لسعوتايو ننكي وحاك بدل مي وحاكو سيئدي وانين أي تسالي بارو تقانو ay ogtahay siduu yahay waxay arkay saale ninkii oo ganacsanay ninkii oo wax degsanay ninkii oo ganacsigiisa oo sii laba jibaar ma arkaysa isbuuc ku dhamaaday iyadoo waxay u timid xanaaqsan bii xoy maatay ninkii saaxiibka ku soo laabtay war maxaa jiray tir ninkii aan ku iri waa inaad xoolihiisa dhan burburisaa oo sii soo taajisaa ilaa hadda sidiisii u shaqeysanaya waxa iska bedelay ma jirto maxaa dhacay tir wuxuu ku yiri marka waxaad ii keentaa hoos yacni hoos gashigiisa ama mara uu hooska gashto iyo waxyaaba lamida ii keen dabcan inuu waal iyo balaayo rabaa ma weyneysa waa balaaye soo raysa u keentay isbuuc kale ii qabo ayuu dan u qabtay isbuuc kale markuu u qabtay ayaa waxaa dhacday in oo kusoo yadan kusoo laabatay markaan waxay kusoo laabatay ninka saaxirka ahay waxaan u sameeyo ay kusoo laabatay ninkaasi sixirka dadka uu sixiro waa loo dhiman jiray dadka qaar si u badan yihiin way u dhiman jireen kuwa waalo iyo kuwa aaqara u diro ayay dadku ahaan jireen asaga waxaa sinkan waa yaaban yahay ninkan wuu la yaaban yahay ninkii oo xanuunsanay u timid wuxuu yiri ninkaanuu yiri sixirkaygu waa rutari laayahay wax alla wixii aan shahaadan u diro eega baabi'een aniga waa xanuunsanahay dadka aan sixiran awilna way dhiman jireen uu yiri abaa iga xiriirinta saxir dadka aan sixiro way dhiman jireen uu dhahay ninkan waxbawaaba saameyn xataa waa gaarla aduu dhahay ciidamada iyo wixii shahaadiinta aan dirsaday way baabi'een uu yiri anigana waa xanuunsanahay saxir anigana aada iyo aadan u xanuunsan uu dhahay marka ninkan sixirkiisa macnaha inaan wax aan sixiro ma ku dhiirin kari uu yiri ma karana waxa uu sameeyo arrimaa weyn uu sameeyaa anigana ninkan gacan ayaan ka taagay ayada lacag fara badana ka baxday lacagtaas ee ka baxday qasadkeedu wuxuu ahaa in ninkaas siira laga dhigo oo hoosteeda yimaado waxba waa loo qaban waayo soo maahan lacagana way ka baxday iyadoo xanaaqsane ka tagtay ninkii ninkii marka markuu xanuunsaday aad u xanuunsaday ayuu toobad keenayo ilaahay buu u toobad keenay ilaahay buu soo noqdo
ninkii u tagay. Ninkii markuu u tagay ayuu ku yiri, niyow saasaa dhacday, aniga saaxiiraan ahay, anahaan jirad waa toobad keenay, qof alla qofka wuxuu samaysnahana kow ayaan kaga siin jiray ama wuu waayan jiree, adiga waxaa waaye waxaa ii sheegta waxaa sami jirtay. Ninkaa marka madaab uu ka guuleystay oo dee uu ka guuleystay saaxirkii iyo wixii inuu u sheego waxba mawala ahaanba, wuxuu yiri aniga waxaan akhrisan jiray suuratul israa, ayaan marwalba akhrin jiray, ku celcelin jiray, riyooyin badan baa lay tusi jiray. Riyooyinka waxaa ka mid ahaa jirtay adigana saxaraysana arki jiray, ina adigu sixri la maaganta in lay tusi jiray ayaa jirtay. Marka sixirkaas arko waan sii labjibaari jiray, waan hee waan labjibaari jiray buu yiri. Weliba waxaan aada ugu celceli jiray buu yiri. Qul jaa alxaqu wasahaqa albaadilu in albaadila kaana sahuuqa. Aayadaas ayaan ku celi jiray buu yiri, aadna ku celi jiray. Waa suuratu lisraa, ya qul jaa alxaqu wasahaqa albaadilu in albaadila kaana sahuuqa, ayaan ku celi jiray buu yiri, aad ugu celi jiray. Marka alxamdulillah waan kaa guuleystay buu yiri. Riyooyin baa lagu tusi jiray, in shahaadintaadi la adeen baa lay tusi jiray, ina adigu xanuunsanaysa lay tusi jiray. Yacni waxaasoo dhan ba ilaahay subxaana watacaala ayaa sida daaqad meel la ii furay oo kale ayaa laiiga furi jiray, arki jiray. Xumanaad madiga qaadin, alxamdulillah. Ninkii siduu ku toobad keena, kanna siduu ku badbaaday, haddaba naagtii xanuun baa ku dhacay, kansar weyn u dhimatay. Marka waxaad ogaataa haddii qof muslim ah haddaad la doonto inaad hagardaamo u samayso ama dhulka inaad la goysato la doonto, adiga kulagula goynayaa. Mana wanaagsana hagardaamada, ma fiicno. Ilaahay subxaana watacaala iimaanka hanoo sugo. Iimaan la-aantuna waxaa laga dhaxlaa xanuuno iyo cudurro iyo aaqarka oo dhibaato si xun aad ku dhimato. Inta baa laga dhexli karaa maaragta iimaanku kaa tago. Ilaahay iimaanka hanoo sugo. Qisas meesha isku dhammaatay. Qisada kale waa wiil dhalinyaro ah. Wiilkaani wuxuu ahaa wiil reer faqiir ah kasoo jeeda, waxba aan haysanin. Horta qisadan waxa qaladay quseeda idimaan sheegin. Reer faqiir uu kasoo jeeday, waxba u bartay, shaqo ayuu raadin jiray. Shaqo fiicanna muu heli jiray. Wuxuu heli jiray meelaha inuu maqaayadaha iyo waxyaabaha sambuuska u dubo, $2 ayaa la siin jiray. Halka dhalinyarada ficiisa oo shaqeeya ay $5 iyo $6 ay ku shaqeyn jireen, asaga $2 ayaa la siin jiray. Sidoo $2 markaa asaga waxbay u aheyd. Waxaana u jooga hooyadiis iyo abtigiis oo waxbaan haysano guriga u fadhiya oo baahana u jooga. $2 soo shaqeeyay, waxay ka dhigtay waxay cunaan. Suu u shaqeynayay oo sambuus u kirinayay ayaa waxaa ku dhacday xanuuna ku dhacayo. Qiici faraha badnaa iyo holi faraha badnaa. Qoryo ayaa loo dili jiray, qoryo sonkur, qoryaha sambuus ku dub. Qori waa dareemaysaa qori iyo qiiciisa. Qiici faraha badnaa ayaa sambabaha ka galay. Xanuunsada dhaqtaraa la geeyey. Dhaqtarka wuxuu dhahay sambabahaaga dhan waxaa galay qiic. Haddaba haddaa rabta caafimaadkaaga waa inaa iskaaga tagtaa maarkino shaqadan iyo waxaan ahayso oo holac iyo dib aad u dhawaanin. Sidii bay ahayd markaa $2 uu shaqeeyo, dollar iyo barna intuu jiray, barkaas kalena wuu aruurin jiray. Maalmo markuu iska fadhiyo oo dawada cuno oo xoogaa roonaaday, lacagtii reedow in badan aruuri jirin oo qaar sii cunayay, wuxuu is yiri haddee tan dhammaato waa kuu dhammaatee, bal intay sa dhamma waa wax raadisaa. Meelahu marmara suuqu marmara wuxuu arkay dad meel intay miis dhigtaan kaba saartaan waxaas ku gadaya. Sidii buu sameeyo miis yar uu samaystay, meeshii buu soo dhigtay kabo iyo waxa uu soo saartay. Maalinka u koobaad uu horeysay wuxuu shaqeeyey $17 ayaa la dhahay. Sheekh baan ka dhigaystay qadarasiye. Markuu $17 shaqeystay, maasha allah aada buu ugu farxay. $2 uu biido jirbiilkiis cidi uu siiyey, intii kaalma wuxuu ka dhigtay raasumaal. Maalinkii labaad isagoo meesha taagan, sa ogtiinba waxaa jira markaad ganacsi ku jirto sidkawsal ama dowlada hoos dadkan u maartino, dadka dhiba inay meelaha barabaraha ama meelaha jidka lagu ganacsado dad waxaa jiro oo dhibo oo ama lacag ka qaata laaluusha ama aan ogolayn uu ganacsado. Maanta dadka kale ceerinayo isagoo maalinkii labaad shaqeysanayo oo dad wax ka gadaayo baa nin hal mar intuu u yimid buusuun bartaa madaxa ah ilaa dhabarka isla qabeedsii
ويل روحو كدعي ما صوحين لكن وحان وصدي مركو سوكا عيور محا ايو ديشان بحال هراتيها لغو داري ماشان كدقا غالي يور انتي اهده هو يور انتي اهده بيسي ده هراتيها لغو داري كدقا غالي ماشان كابي واليك لداتش وحي دوما لداتش وانا صح ستتكاس ستكو سرقال دهو او ميلان شو ستتكا العابتو يكا قادان عيان اما هده بكا داريان نسيبا لدو اروشتو يكا قادان عيان ستتكا نوي دلان سون iyo biro iyo bud iyo balaay la dhacaanaysitaan wiilkii yara wuxuu xanuunsaday aad u xanuunsaday markin oo wuxuu sameeyay ma yaqaan ka dhaqaaqalin meeshtikal ka walaga seenaya wixii uu aruursaday wixii uu soo haray ayuu aruursaday wixii kala wala kala xaday markuu wixii aruursaday meel uu iska dhigay masaajidka ayuu abaaray isagoo xanuunsanaya ilmeynaya ooynaya ayuu masaajidka tagay subhanallah qofka markii dulmi lagu galo ee haddana isagoo maanta gacan qaadi kara oo isira leelahay caqabado badan ku hortaagan uu ilaahay u noqdo xaq u tagay laba ragac oo salaad xaajo ayuu dukaday ilaahay buu bariyay marka ilaahay uu awood uu ii sheegtay oo yiri xoog uu ii sheegtay maanta awood anuu ninkaas asiga celiyay milihi inta markuu yiri ayuu la xoolo tusbax uu soo baxsaday لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله يعني حد الآن ويسكى آخرية كم سو ريجن هالساعة مرك قيل سو يرتي مرك أسرع سو آخرنا يي إن وهردو ووس لغاي مرك هردو هو أركي نينك أسرع هاد سو دلي أو ملك بوت ستاهي أو مضحى يدبلك قرعيو أيو أركي وسوكا أسو أرجع بحسن وريد اللي يعبن waan dadkii oo qeylinaya war hebel uu soo bax ilaah ba xaqa soo ifiyay ninkii asoo dadka garaacay meelaha socda unba cirkaas hamartan loo qaado saas intuu yiri cirka dayay unbu dhulka si siman ugu dhacay naftan way ka dhacday yacni asaga riyaal ugu tusay in ninkan malag uu ku garaacaya but laakiin dadkan waxa uma arkan waxay arkeen dadkii ninkii u dhacay arkeen marka ninkan ilaahay buu baryay laba ragoo salaad xaajaa dukaday لا حول ولا قوة إلا بالله نو آخر استيو إلا هيو حالت يأود من مليه تاذا ما هاني أه ما نكتا ما شاء الله إسلام مركي بإله سبحانه وتعالى وإهي اللي ونكتشو أبي ننكي نوابا كان عبا شان دقيقة كدب نفتوا بدي سبع عد الشلا ما يقان لك أصغر يضع لغو تصيرو ملك تمايي بدو قراعي بل ملك بدو قراعي حكا صهر عيادي سبحان الله qof kasto marka dulman ama la dulmiyo in sadaas duu ilaahay ugu noqdo qilaha oo hiilinaaya xalqalada ay u akhristay ilaahay inuu ugu bariyay ilaahay inuu ka jeebo masha Allah marka gaalihii qaaliga laba qisaan noo waday oo mid ay xalqalada saameeyayso mid kale ay tahay de suuradda quraanka ee suuradda isra ee ayadi weynayd ajiibka ayad qul jaal haqu usaha qalbaadri in albaadil kaana sahuqa ayad ninka isku celshay la tusay ninkii wax sixiraayay iyo wixii sii barida dhan la tusay markuu arkan ku sii dhirnay inuu maanta sii akhriyo laba mar saddex mar afar mar ku sii celshay laakiin aayadaasan afka saaruna saa u sheegay aayadaas afkii kama qaadan u dhaxad naagta dhibka la doonaysa ayadii balaay ku dhacday xanuun ku dhaca ku dhimatay ninkiina waxba kama biiro ganacsigiisii caafimaadkiisii xoolihiisii samada sii galeen marka saaxir iyo dadka wax falan filo dhan ilaahay xaqaha tuso hadda ilaah ugu talagalay ummada laha dhaafi waxa ilaahay subaxnimo wanaagsan soo dhawaada like share iyo comment waa xaqiin fikrada quruxda badan waa xaqiin insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh